حسن علي قيري رئيس الوزراء حكومة الصومالية يا مامل كوبليتي دالكا كلا هدلينا للسياسيين كهرتقا إيه هولها عافيمات كوفيد سقالية طبان عبد الستار حاج علي يا كورمية رئيس الوزراء حكومة الصومالية حسن علي قيري وشير قدوميني يي كلان اي كقيب قليين قدومياشا قدية دولة قبلية اوقع برسان كهرتقا حانون كوفيد سقالية طبان ايا مامل قبلية اوقوبا قي إنسان سياسة دين كهورتاقة حنونكا كوفيد سقالية طبان او دوني داكو سيفيدية كولان كاس ايا واحد ديرادة لغو ساريي دردر قلين تدادالادة لغو حكاميني يوفا فيدة ايا سامينتا او بلشادة كويا لنكارو حنونكا كوفيد سقالية طبان رئيس الوزارة غير ايا شيغي مانتا دالكينو كجرو حاراد اداك اسلام رهانتا نقوفكستا او مسولة لوغبا هنيا هاي انو سما تبحيو دالكيسا ايا دادكيسا وقدنبين رئيس الوزراء حكومة الصومالية ايات المامي إما ملقبل ذا أي دولة فدرال كسي وذا جرى اللوغة باهن يهي إن إددال ديريا أقلان سيدي اللوغة هرتقي لها حنون كوفيد سقالية طبعا وانا دي شاقو حل أدقى الوجراء حل أن أدقى وغفر بوزيرا يغفر بمسولة وحل أن أدقى تلكي صوبا وأوغا هاي نباط إن إجرتو وأوغا هاي مرك خارق العقبات إن إجران لكن وحان روائنا دي شاقو مركان حد أحمانطي ووقت غفل بو نغمده بحل هذا دال كبدا كيخر وحول بو كلا عركت دوانا شاء ونرد حيانا وإن عاني نغفر استاجي كرين إن عان داد كان نغفر منه نفط ومدى صوماليا نعم بدبادنا دولد فدرال كوا وكتشان إسان حفيز كيغا بقول كيبا بقول أيوز الله شقين دونا وزير فوسينا آلي دينك أبال شاكتي قاران وزير دينا حافي ماتك كولان كان نحمري رئيس وزراء حكومة الصومالية يقدومي ياشا مامل قبل دادا اوقا بلسان كهورتاقة كورونا فيروس ايا ايماني ساحي اللي اي كردين كيساسك كورونا فيروس اي لغا هلي قدهان صومالي وزارة عافي ماتك صومالية ايا وحا يشاعي ان اي كورتي تيردا داد كاولين تاي يكوو اللغا هلي با عدور كورونا فيروس اي قدها مغالا دمقدشو محمد شوري نور ايا كورمي wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa soo saartay warbixinta maalinlaha ahayd ee cudurka coronavirus waxana lagu shaaciyay kiisas cusub oo covid-19 wasaaradda ayaa warbixinteeda ku tilmaamtay 24 kiisa ee la soo dhaafay 29 ruux loo diiwaan geliyay inuu haleelay coronavirus 12 qof oo kamid 29 ruux ee laga helay cudurkaasi ayaa lab ah ama rag ah halka 8 kalena ay dumar yihiin sidoo kale warbixinta wasaaradda ee xalay soo baxday ayaa lagu sheegay in hal ruux oo kamid dadkii hore loo shaaciyay in cudurka coronavirus uu haleelay ay wasaaraddu tilmaamtay inuu bogsaday warbixinta waxa kale oo lagu xusay gudiga wacyigelinta iyo ka hortagga xanuunka coronavirus ee deegaanada maamulka Puntland in iyaguna ay xaqiijeen kiiskii ugu horeeyay coronavirus oo laga helo Puntland sidoo kale Somaliland ayaa dhankeeda shaacisay hal kiis oo isla cudurkan ah taasoo tirada guud ee dadka ku nool deegaanada Somaliland ee laga helay cudurka ka dhigaysa 6 kiis warbixinta ka soo baxday wasaaradda caafimaadka Soomaaliya laguma cadeynin halka ay ku kala nool yihiin 29 ruux ee 24 saac ee la soo dhaafay loo diiwaan geliyay inay qabaan coronavirus Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan madaxii hore ee xukuumadda Galmudug ayaa waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya ay san waqti xaadirkan ay san u diyaarsanayn inay ka difaacdo deegaanada maamulka Galmudug dagaalamayaasha Al-Shabaab Ahmed Maxamed Ibrahim ayaa ka warramay Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo kamid ah madaxda Ahlus Sunnah wal Jamaa'a mar uu la hadlay VOA ee ayaa waxa uu sheegay in cabsi weyn ay ka qabaan deegaanada Galmudug inay ku xoogeystaan dagaalmayaasha Al-Shabaab sababta cabsidooda ka dambeysay uu ku sheegay in deegaanada qaar oo ay Al-Shabaab ka maamulaan Galmudug ay xaflad ku dhigteen Al-Shabaabku arintaasina ay muujinaysaa sida ay u doonayaan in la wareegaan deegaanada kale gacantooda ka maqan sida uu hadalku dhigay isla markaana dawladda aysan haatan u diirsaneen Sheikh Maxamed Shaakir ayaa wuxuu ku baaqay in Al-Shabaab dan la iska giriday isla markaana laga difaaco deegaanada waxaan ku cadeynaynaa fantasiyaha ay deegaan shabaabku iyo xara dheere iyo ka dhigeen deegaamada xukuumaan markii dawladda federaalka Soomaaliya ay ahlus sunna wal jamaa'a kula dagaalantay caasimadda oo ay ku soo duuleen yaani fantasiyaha iyo xoolaha ay qaleen iyo bishaarada ay bishaareysteen iyo in ay soo galeen deegaamada iyo canshuurba ay ku soo rogeen oo ay deegaankii soo galeen oo ay ka shaqeynayaan laftooda oo qarxiye ay ku bilaabeen oo cabsi ay dadkii soo wajahday ummadii unbaa ka marqaati kacaysa dhibaatada ka jirta
شيخ شاكر او هذلك سي وطايا شاغين مر ولي باي ودي ارسي هنا على سنه سكينه دد كرير غلمودق اي ولي باي ستناجل كودا سي لو هلو غلمودق او ميدسنا هادي عدد محسنت انكو ميدينتا غلمودق ان ان جعلناي وها دليل عاصمه ديان اسو كان مدحوين حاف هيا وها نيري مدح كنقو مامولكي iyo baarlamaankii iyo wax alla wixii umadaxda u ahaayeen ta soo rannan caasimada keen waa u tanaasulna marka annaka tanaasulka waana la ku yaqaana ahlus sunna wal jamaacana umada ayadaaba horseedaba wanaaga iyo sharafka iyo midnimada marka waxaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim wax la wada leeyahay oo aan lala qararayn mar hadii dawladda federaalka ay ogolaato galmad waa midoobaysa mid ay noqonaysa dhibaatoadka dhaadhacyana waxaan leenahay ummadu ka waansoonto ama dagaalada ha noqoto yaani qabaailka oo deegaamada ka soo noqnoqonaya waxaan ugu baaqayaa in ay joojiyaan odayaasha dhaqanka haweenka culimada diinka dhalinyarada ciidamada dhammaantood inay dhex galaan ilaaliyaan oo ka hortagaan taas aad iyo aad ayaan waxaan leenahay runtii in ay uga hortagaan ummada isugu keenay hadalkana ayaa ku soo aadaya xilli maalmo ka hor warqad uu soo saaray Sheikh Shaakir uu eedan kula dusha ugu riday dawladda Soomaaliya faahfaahina dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan tiro madaafiic ah oo xalay lagu garaacay ama lagu tuuray nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee Aadan Cade Farxaan Maxamed Hussein ayaa ka waramaya laba qof ayaa ku dhaawacantay oo shacab ka dib markii xalay tiro hoobiyaala Al-Shabaab ay ku tuureen xarunta xalane ee magaalada Muqdisho tirada hoobiyaasha ayaa waxaa la sheegay inay gaarayaan ilaa 4 hoobiye kuwaasi oo ku dhacay agaarka xarunta xalane isla markaana ay qasaare ka soo gaartay dadka shacabka ah Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen mas'uuliyadda weerarkaasi lagu qaaday xarunta xalane oo ay ku dhaawacmeen dadka shacabka ah warbaahinta ku hadashay afka kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegtay mas'uuliyadda hoobiyaasha lagu tuuray xarunta xalane ee magaalada Muqdisho sidoo kale tiro hoobiyaal ayaa lagu tuuray bilihii la soo dhaafay xarunta xalane kuwaasi oo ay sheegteen mas'uuliyadda kooxda Al-Shabaab wali kama aysan hadlin dawladda Soomaaliya oo ku aadan hoobiyaasha lagu tuuray xalay xarunta xalane ee magaalada Muqdisho xalane waxay fariisan u tahay qaramada midoobe AMISOM iyo dawladaha taageera dawladda Soomaaliya isla markaana wali kama aysan hadlin weerarka xalay lagu qaaday xaruntaasi warar dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar xalay dibley hubaysan hase ahaatee aan wali la garan heebtooda ay ku qaadeen guriga uu ka degan yahay magaalada Buura Maduqa magaaladaasi Saleeman Haaji waa Haadi koox waa kooxda weerartay guriga Duqa Buurame ayaa la sheegay kadib weerarka in ay isaga baxsadeen goobta Duqa magaalada oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgala deegaanada Soomaaliland ayaa sheegay in aysan jirin wax qasaare ah oo shakhsiyaad isaga ka soo gaaray ciidamada booliska ayaa saaka magaalada ka wada baaritaano lagu baadigoobayo kooxdii lehed mas'uuliyadda weerarkii lagu qaaday xalay guriga Duqa magaalada Buurama maamulka gobolka Shabeellada Hoosana waxa ay sheegeen in ay dad u soo qabteen kufsi dhawaan ka dhacay deegaanka Yaqbari Weyne Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramay gudoomiye ku xigeenka amniga ee siyaasadda gobolka Shabeellada Hoose Cabdi Axmed Yuusuf oo wareysiisay idaacadda kulmiye ayaa sheegay in maamulka gobolka Shabeellada Hoose ay gacanta ku dhigeen shakhsiyaad oo sheegay in ay ka dambeeyeen kufsiga 4 gabdhood loogu geystay deegaanka Yaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose gudoomiye ku xigeenka ayaa sheegay in ay ku daba jireen qaar kale oo kamid ah eedaysanayaal oo sheegay in ay qayb ka ahaayeen kiiskaas kufsiga ah isaga oo hadalkiisa ku daray in cadaaladda la horkeeni doono cid allaalay cidii ka dambeysay falkaasi wax qabad iyo maaragtay inaan soo arinkaas wax ka qabanno oo cidii dambiyada gashay ah si gaar ah iyo si aad inta baa dooda galnaa way noo qorshaysay insha Allah waa arin masiibo ah oo deegaanka runtii la oran karo gudahan ama bishaan hadda lagu jirada dacwooyinka gobolka ka dhacay arrimo aad u soo xun weyn oo qaar Soomaaliyeed iyo cid walba Soomaaliya oo maaragtay dhigayda hadii ku dhacaan oo maaragtay dhisanayo haddii arrintaas waxaan leenahay anagu inaan maaragtay u istaagno oo aan geed dheer geed gaaban iyo geed dheer baan u korno inaan arrintaas waxaan ahaa aan wax ka qabanno dadaalkeedu waa wadnaa ilaahayna waxaan ka rajaynayaa waa wax fulsan inuu maaragtay arrintaas uu maaragtay naga jeegana Allah ayaan ka baryaynaa insha Allah waxaan ku dadaalaynaa cid walba oo dacwadaas ama hawlaha noocaas gashay inaan maaragtay sharciga
horteenana waan ku dhawaalayna hadba ci ugu dambeeyay ragna waa wada haya ragna waa lagu dhex jira waana soo bilaabay balla dhiraayo muddo ka yar laba bil waxa gobolka shabeelada hoose ka dhacay saddex kiis oo kufsi ah iyada oo ay xusid mudan tahay in haweenka kufsiga loo geystay ay qayb ka yihiin gabadha da'doodu ay ka yartahay 5 sano waxa ayna ka kala dhaceen afgooye janaale iyo wiliima yaqbar weyne waa santahay cali warkii dibadda ayaa ino soo socda dhigistaan ruux weysan oo ku libisan dareeska booliska ayaa ugu jiraan 16 ruux ku dilay gobolka Nova Scotia ee dalka Canada sida ay ku warameen mas'uuliyiinta dadka dhinta ayaa waxa ku jiray haweenay booliska ka tirsaneed sidoo kale weerarka ayaa la sheegay inuu ruuxa weerarkaasi geystay isagana dhintay ninka hubeysana ee weerarka geystay ayaa la sheegay inuu toogtay dhowr ruux oo shacab ah kuwaasi oo ka agdhawaa halka uu weerarku ka dhacay ugu dambeyntiina dhageystayaal 19 ka mid ah xubnaha shaqaalaha madaxtooyada dalka Afghanistan ayaa la xaqiijiyay in laga helay xanuunka safmareenka ah ee coronavirus sida ay ku warameyso warbaahinta dalkaasi ilaa 20 kiis ayaa la xaqiijiyay balse axadii New York Times ayaa ku warantay in kiisasku ay gaarayeen ilaa 40 ruux dowladda Afghanistan ayaana weli ka hadlin arintan balse ma jiro wartibaaxaya in madaxweyne Ashraf uu isaga nafsid ahaantiisa qabo xanuunka Mr. Ashraf ayaana ah 70 jir horay uga bogsaday xanuunka kansarka.